in ka badan 30 arday oo ka qalin jabiyay manhajka Al-Makarim oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa xaflad ugu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Manhajkan ayaa waxaa lagu bartaa barashada culunta iyo sharciga iyo sidoo kale luqadda Carabiga, waxaana ka soo qayb galay xaflada maanta ardayda ku qalin jabinayeen waxa garad culimaadiin siyaasiin iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Tambaydhabo. Ugu horeyntii waxaa khudbada kala duwan goobta ka jeediyay dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan ay ku qalin jabinayeen ardaydan manhajka Al-Makarim oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Dowladdaas oo xifdul mutoon sadaxda boorka ku kunoo lagisin dhan araga haytan marka ardada dowladdaas ha ku qalin jabiyeen miisiyoona xifdul mutoon yoona talaha ka bandhiga doon fadlagaas Ilaahay subxaana wa ta'ala iskula baadallaahi may laha fadlagaasay معهد المقارن إلى ما ملحه ومعلومين إلهي بركة. جبتي تقي لك فرض جريعتي تعطي من الكويت إنه نلام لما رأى امتحان لما رأى والبرشة بالنامة تحت حاط الماستر ولقى عضو يا الكويت مركة استمر كاسمي من كمير لاينة إنه أصعد من بين كمير إنت حلقات آخر يوم لقدير كل يوم عشان مفتوح إلى آخر يوم صعد كيرنا إلى آخر يوم كمير إذا معك إن شاء الله من الدياس اللي تعليم طاق بين الأصالة والمعاصرة لأنه الدياس اللي انتاصيه قوم إلهي رجوه ديان وطن إلهي سبحانه وتعالى ننقلب أو نقرب إن شاء الله إذا كما نتقال وننقلب الكفضو والنبقان اللي يانو كسوهو بلا ننقلب كانت تزن بلاوته معهد المكارم إنجازات ديانيك بلاح وحقبة ديانيك بلاح سيسي بارغايتا إنوز هساري من صدون إلى الأرض ثم كتاب حفظيس من شتى الفنون فنون الشريح حفظيس وعلاج هصاره بذاته بعد المكارم ما يقول إسدي إنه سهل منحة خارجية منحة دراسية إنه سهل يقول إسدي أتطورا بذلك التوفيق هاي لبنا جيني الأمان داي شغل ويا نيرو بشيك بيه خيرنا إليها حافظ حافظة كبيرة مجالة بيروه جس پین دی کپڑتا گا پھر میں رہے ہیں صدق صاحب کم تھمپا کم سمنا صاحب کی صدق دی بی سرت کا مسئلہ فاسے معد المکاری مرکہ تک دب حفظ دب قبل تب اکفر انا لے رکھو ماشاءاللہ حفظ دب پر انگی او گرنگی بھی گئے سنائی نے کرنے دیو شاہیو حفظ دب پر انگی آنے کی آزائی فاہم کی جلدہ حفظ دب حفظ کو خیر دب Kerja jawapan, hamun mana lagi je? Macam tu tu kita ni, macam ni tu hafsham. Mahadul makari, nama dar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, macam tu hein. waxaa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Ganaan University oo halkaas ka soo qayb galay isla markaana ku hadlayay afka maamulayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Tambaydhabo Ustaad Xasan Bile Cabdi oo xaflada halkaas uu ku soo gabagabeeyay waxaan halkan u soo bandhigay waxa ay ahayd wax wanaagsan oo khayr oo cilmi ah aan leenahay hambalyo walaalihii yaryaraay dhalinyarada ahay bartay saas oo kale ajar buu Allah ka siiyay waalidkii macallinkii maamulkii waxay ahayd u suurtageliyeen cilmigaas ardayda yaryar oo wanaagsan wax xifdiyaan waxa waxa ay xaqiiqadii rajo ku muujinaysa iyo mustaqbalka wanaagsan marka waxaan leenahay jazakumullahu khayr intaas kadib walaalaha halkan ku soo bandhigay ama maxaad ku soo bandhigay makaalim waa maxaalimiinta ama maxaadeedan jaamacadda isla shaqeynoo qeyb ka yahay aan aad bahwadaagtu nahay waxay isku jiraan laba qeyb qeyb maxay ahayd saddex sana cilmi shareeca soo dhameeyay iyo qeyb kutubiyar soo dhameeyay marka qeybta shareecada soo dhameysay waxaa u yeela fursado jaamacadda Ganaan waxay bixisaa shareeca islaami iyo islaamic study labadaas waxay ka helaysaan minxooyin buuxa marka waxaan leeyahay fursadaas waxay tahay fursad kale aad mustaqbalkiina hore ugu sii horumarin kartaan ama meel fog ku gaari kartaan waxaan leeyahay gabadhii wiilba ha ka faa'iideysteen fursadahaas manhajkan ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2013kii waxaana tan ay noqonaysaa dufcadii 4aad ee ka qalin jabisay tan iyo markii dadabada loo taagay manhajka Al-Makarim oo ku yaala magaalada Tambaydhabo Xasan Cali Daawud Xasan Shalare Star TV magaalada Baydhabo